qaar ka mid ah uqaasha odayaasha dhalinyarada iyo waxgaradka ku dhaqan magaalada madaxda gobolka Nigibiley ayaa si adag ugu hadlay muwaadin reer Soomaaliland ah oo cabasho ba'an ka muujiyay shirkadda gaadiidka ee socdaalka bari iyo galbeed kadib markii ay gaari ay leeyihiin shirkaddaasi uu ka jiray gaari nooha ah oo uu muwaadinkaasi ku shaqaysan jiray muwaadin Ismaan Awu Maxamed oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi taariikhdu markay 3 bishii 7 anigoo gaadhigii nooha ahaa ee ku shaqaysan jiray banka wajaalo wata ayaa bas ay leedahay shirkadda bari iyo galbeed xagga dambe duqad ka soo gaadhsiiyey gaadhigii kadib sargaalkii u qaabilsanaan laanta nabadgelyada wadooyinku wuxuu loo sheegay shirkadda bari iyo galbeed in ay qaladkii sida ay ku leedahay markii uu shilkii cabiray gaadhigayga aan qaado xafiiska ay ku leeyihiin hargeysa inaan geeyo ka talbaday sharcigii keliya taa inay ii qabtaan hal qodob oo keliya taa oon saddexaad lahayn kaasoo ah ninkii gaari darawalkii iyo baabuurkii inay ii xidhaan lama samayn taase waxay sameeyeen ciidankii nabadgelyadu inay afkii shirkadda igula hadlaan oo ay ii soo xidhaan darawalkii oo keliya halkaa markay maraysay ayaan yidhi taliyaha gobolka Gabiley Jaamac Isaaq ayaan wax weydiiyey taliya sideed ku aqbashay inaad darawalkii oo keliya taad ii soo xidho war annaga waxaas nama khusaysay bay igu yidhi nimankan waxay ahaayeen shirkad waa dad wax isku biirsaday wixii ay isku biirsadeen ay doonayeen inay ninkaa ka bixiyaan waa u waayeen nimanka ninkaasad wax ku leedahay ama dacwad laga qoro ama deyn iska sii deyn halkaa markay joogtay 4 cishaa oo xidhnaa ninkii darawalka ahaa ayaa waxaa damiintay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Gabiley Cabdikariim baa damiintay aniga oo dhibana ah Cabdikariim igamuu soo wargelin sababta oo u damiintay haddii uu qodob siinayo xilliga uu soo celinayo igamuu wargelin isagoo uu saa ku maqayaan mar labaad aan dalbado ku yiri mid kana ay xidhnaa kiina waa damiinatay guddoomiye gaarigiina markii horeba lama soo xirin waarakaas ayuu ii qoray lagu soo xidhaayo gaariga hase yeeshee gaarigii bil kadib markii la soo xiray 3 cisho markuu saldhigga Gabiley ku xidhnaa guddoomiyaha maxkamad markuu amarkiisii lagu soo xiray bil kadibadii la soo qabtay ee lagu soo xiray saldhigga gobolka Gabiley 3 habeen markuu xidhnaa gaarigii waxa lagala baxay saldhigga gobolka Gabiley guddoomiyaha markii aanu u tagnay ee ay 3 nin ay u tageen guddoomiyuhu waxa lagu jawaabay waxa naga qabna anagu waxaanu ahayn dhibane laakiin guddoomiyuhu waxa lagu jawaabay telefoon baa la ii soo diray waan qaban waayay kadibna message baa la ii soo qoray waa la ii hanjabay oo guddoomiyaha dhan ee qaranka u jooga gobolka ee ahayd sharciga dadka in ku kala hago inuu dadka dhexdhexaad u noqdo ayaaba wuxuu yidhi waa la ii soo hanjabay guddoomiyaha maxkamadda hadii dee loo soo hanjabayo haddii aanu dalka nidaamka iyo sharci kala dambayn ayaan madaxweynaha ku dooranay nidaam iyo sharci baan u marayay 5 bilood ayaa aniga gaarigayga xidhnaa waa 3 bishii 7 maanta waxaa la joogaa 4 bishii 12 waa 5 bilood iyo maalin ka badan weeyaan ama 150 maalmood in ka badan gaariga aan ku shaqaysanayeen garab rarratada ahaa wax masaarifa laygama siin waxay diideen nimankaas inay ii geeyaan geerashkii waxay diideen inay wax kale u dhigmo ay bixiyaan guud ahaanba aniga waxaan ku dhex lumay waa taraafiga waa shirkaddii oo kasoo dhex hadlaysa taraafiga iyo maxkamadda gobolka guud ahaan shacabka reer Soomaaliya waxaan ka wargelinayaa haddii aan 5 bilood u qaadanay haddii aniga gaariga aan masaarifta kula soo baxayay ilmahayga oo u baahan caano ay nimankii gaarigayga jajabiyey maalin walba dariiqay hormariyeen dalkan iyo dadkan la jecla fara badan baan iga jirta taa wuxuu garan karaa caqliga fayoobiye caafimaadka qaba ninkayga 5 bilood wuxuu ku shaqaysanayay dul qaadanayay guud ahaan waxaan hadalkayga soo ururinaya inaanan dul qaadan doonin wax ka badan hal maalin oo keliya ta inaanan dul qaadan karin marka annagoo ah odayaashiisii waxaanu ku raacsanahay erayga odhanaya haddii si degdeg ah wixii looga hawlgeli waayo dhibta ka dhacda annagu kuma jirro marka shirkadana waxaan leeyahay ha noqonin baliya baase nina dhuundu ku dhex jooga ragna dhaqasho kugu dhabarso madaxweyne sidaan kugu lisnayn noogu madaabayn cadaalad darrada mas-uuliyiinta gobolkaadu soo magacaawday hadday tahay taraafikada iyo hadday tahay maxkamaddaba waxaanu kuu sheegannaa inay cadaalad darro baan gobolka ku hayaan dumca bari iyo galbeedka maanta wixii saacadda nimiga ka hadlala ka dambeeya dee u dulqaado mayna anagu ciddii waxaa geysatay inaanan annagu mas-uuliyadda qaadi karin wixii halkaa ka dhaca 24 saacadood gudahood haddii taa lagaga soo jawaabi doono lagaga soo jawaabi waayo waxaanu qabanaynaa wixii gacanteedu iyo awooddeedu noo goysa walaynana been sheegin kuwa waxa baxa 3 kaayow intuu qaadaya 4 naafkeed qaada ayaa halkaa mara waxa weeyaan rag cadaaladu waa sida cawsha kale yaaba layidhi waxaan mar labaad iyo mar 3aad iyo mar 4aad ugu baaqayna hadday xukuumad tahay hadday maxkamad tahay hadday taraafig tahay
وارن كيغا تضافرات سعود قيود حقيقة قمو إذن أنا قاعد حنيرقد وعلمي محمد سامع فوقان أرقى حرطة يستغطي في المقالة ذا قبلي.